حقيسا لو أرضا ولو دقدقا عبادتيسا لو دقدقا شرعيسا لو دقدقا دينتيسا لو دقدقا اللوين إلهي أيا وضلق يشا وحقيسا لو أرضا إلهي أيا لبريا أو صغد الدحي هبينكي أيا ليستاغا ربي أيا لبريا أو ألو توغا وايو كما مارمي كرنو ربيين كوا آدي آدو وباهنا يينو نهي وارنغو ربيين هيسنا محاي نغدما ولا ليا إنغو ربيين هيسنا محاي نمرمري وايو ربي أيا آيات قرآن كويري أليس الله بكاف عبده ورألوين ميونين متكفلنا دون كيسة وردون كميون ربي كفلنين محمد ميري أدونك سو كان أدونك مرغونيا سو كان أدونك عليا سو كان أدونك محمد ميري إلهي وينا أو وحول البهي أيوها يستاي محاك دمن ورنين إلهي هيست ربي هيست محاك دمن إلهي نحريست بدنا وناك بدنا دنبي دافك بدنا ربي أيوها يستاي أدونك محاك دمن ورهدي مرغو يدباتك قدعض حق إلهي بالله أرضى إلهي بالله بريا أو بريا ذا لقو علاليا الرمهاقي بذكر لا ذايميا ويسكو هاقاقي لا يهين ميا الرمهاقي آياتك يا بنتا ميا حنون باكو قدعي ميا دباتتك عبنيسا ميا إلهي حقي سورد إلهي إياكو قفلاني سدو النبي قلت المامي عليه الصلاة والسلام إلهي هداد عيد قرقر ويدي سنة كالميسان إيسان إلهي كالميستايو النبي قيد عليه الصلاة والسلام وايو إلهي أياكو غفلا وحلا وحادونيسو إلهي ومباكو سيري كرا حنون كان كوهيا ربي ومباكا القاضي كرا دباددا يمرغدا إلهي ومباكا القاضي كرا حنون كريا وحن كوهيا ربي ومباكا فيدي كرا الرماغنا الله يا بنتا إلهي ومباكو أغاجيني كرا لكن أدقى وحلقا باهيا إن البريد باديسو أود إلهي آدو بريدو سغد الدحابينكي أيا اللي استاغا مركي دادكو ودا هرداني ودا خورينيا اللوين أيا اللو استاغا إلهي درتي أيا اللو استاغا كبعد مركاسا ربي الله بندقتا رماغا وحلا وحادو بانتا مركاسا ربي الله بندقتا إلهي أيا لسكو دولدقا ولا ليال ربي أيا لتوغا والله بريا والله قشوعا والله اسكو دوليا ويا إلهي يا مدن إلهي يا مدن علتوغا ربي يا مدن إلهي يا مدن إلا اسكو دوليا إلهي يا مدن إلهي يا مدن إلا عابد إلهي يا مدن إلهي يا مدن إلا بريا إلهي يا مدن إلهي يا مدن إلا قشوع إلهي يا مدن إلهي يا مدن إلا عبادتي إلهي يا مدن ويا رب نحريس بدن وناك بدن ودنب دافضن والله نحريس إلهي دونك كتوغنا هدينا جري لهي نحريس إلهي دونك وينك تغلين دنوبتين قلنا لينك قاضي لها دونك يا خرب واللينك عذاب لا إمسا دنبي حما قشتي أو ربي كو دافيون إلهي كو قبنين ورمحاك النحريس بدن وكوناك بدن إله وين الرحمن كا ونكسن دنبي دافك بدن وحول بكوغ فلنا يا ليستاي محاكو ضيع يا دونك يا الله محاكو ضيع يا دونك يا الله ربي وناك بدن يا ليستاي محاكو ضيع ربي دنبي دافك بدن النحريس بدن يا ليستاي محاكو ضيع وركاسا الله بريا أو بريديسا لو علاليا أو إساق الله اسكو دوليا هاساديستان ورالي المحايدين كدمان الرمها قال الله يا بنتاي شغض دحابينكي يا ليستاغا markay dadku wada khoorinayaan ay dadku wada hurdaanayaan la soo kaca ba hurdadaas laga soo kaca ilaahay baa la hor istaaga markaas
rabbi la baryaa arrimahaaga iyo baylahaaga iyo waxaad doonayso ayaa rabbi loo bandhigtaa lagama quusta ee baryada waa lagu celceliyaa ilaa intaad ka helayso dad fara badan waxay yidhaahdaan ducadii ayaa layga aqbali waaye maye ducada lagama aqbali waayena waa xaggaaga ilaahay ducadaada waa ajiibayaa rabbi ducadaada waa aqbalayaa marnaba ilaahay addoonka ducadiisa ma soo celiyo ilaahay addoon gacmaa hoos dhigtay rabbi ma soo celiyo ee waa xaggaaga addoonkii allow waa xaggaaga addoonkii allow waxaa samaynaysaa intaad ilaahay in yar baridaan amba 2 cisho amba mar intaad kar u yar taagtaan ayaad ducadii ka caajisataan sidaa ma aha ducada waa lagu celceliyaa ilaa intaad ka helayso walow sanadba ha kugu qaadatee walow ha kugu qaadato ilaa inta cimrigaaga ka hadhaye waa lagu celceliyaa ilanadaa lagugu eegayaay ducadaa lagugu sii itixaamayaa wax kalaad ka cabanaysay sawma itixaam kale ayaa ku hayay oo ilaahay baad baryayso rabbi oo iga dulqaadaya allah sawma haddana ducada baryadaasa lagugu sii itixaamayaa bal inaad haddana baryadaa ku samirto ood ilaahay ugu samirto baryadaad ku samirto ayaa lagugu sii itixaamaya waa lagu eegayaa inaad boodo iyo in kale inaad ku samirto haddaba addoomuhu laba unbay noqdaan qaar ku samra baryada oo ku celceliya oo baryadii ilaahay siiyo arinkowgii siiye iyo kuwa markaaba ka taga oo yidhaahda ducadii ayaana laga aqbali waayey saasay kala noqdaan addoomuhu war haddaba walaalayaa rabbigaa wanaagsan ayaad haysataane ilaaha wanaaga badan cibaadadiisa ugo war ilaaha wanaaga badan digrigiisa ugo war ilaaha wanaaga badan tasbiixdiisa ugo war ilaaha wanaaga badan diintiisa ugo war ilaaha wanaaga badan mar walba qalbiga ku hay ilaahay u tasbiixso ilaahay bari waayo midka xaggiisa lagu celini doona addoonkii allowe maalinkay geeridu ku timaado oo la gaadho waqtigii aad adduunyada ka faaruqasay midka xaggiisa lagu celinayo waa allah midka ku xisaabini doona waa allah midkaad hoostaalo waa allah haddaba addoonkii allow rabbigaa wada ka yeelo oo bari waa lagu celceliyaa baryada walaalayaal baryada waa lagu celceliyaa intaad ka helayso waayo rabbigaa wanaagsan ayaad haysataa ilaaha dembi dhaafka badan ee wanaaga badan ee naxariista badan ayaad haysataa alla muxuu rabbi noo dhaafayaa uu noo cafinayaa intuu rabbi noo dhaafaya uu noo cafinayo ayaa badan intuu rabbi noo qabanin ayaa badan ilaaha idin arsaaqaya arsaaqdiisii ayaad cunaysaan walaalayaal risiqanaad cunaysaa waa risiq xagga ilaahay ka yimid war biyaanaad cabaysaa waa biyo xagga ilaahay ka yimid war arladanaad ku dul joogtaan waa arladii ilaahay war neeftan iyo hawadanaad qaadanaysaan ilaahay ayaa iska leh war wixiisii iyo nimcooyinkiisii oo dhan ayaad ku sugantiin markaasaa laydinku keli laayay rabbigaa wanaaga badan ilaahay ayaa aayad qur-aan ku yidhi yaa ayuha alinsaan maa qaraka birabbika alkariim yaa ayuha alinsaan maa qaraka birabbika alkariim war insaanow maxaa kugu kadiyey rabbigan wanaaga badan war insaanow maxaa kugu kadiyey rabbigan naxariista badan ilaahan wanaaga badan war kelimid lagu kadsoomo maaha mid cibaadadiisa caajis lagu noqdo maaha war mid xaggiisa laga fogaado maaha ee waa loo tartamaa xaggiisa loo ordaa war ilaah wanaaga badan xaggiisa loo durkaa oo waa loo dhawaadaa war rabbigaa wanaaga badan waxa kuu dhaweynaya ayaa lagu dadaalaa war ilaaha wanaaga badan ayaa wada laga yeeshaa war addoomiyaalow maxaa idinku kadiyey rabbigiin waa sidoo rabbi qur-aanka ku tilmaamaye yaa ayuha alinsaan maa qaraka birabbika alkariim war maxaa kugu kadiyey insaanow maxaa kugu kadiyo kaa yeelay mid sharcigii
شرعيسا كعلس مد صلاة إلهي كعلس مد عبادة إلهي كعلس الله وناك بدنا ونحرس بدنا ربي الله وناك بدنا ونحرس بدنا ربي أدقى شرعيسي صلاة لغو كريلاي أياد الرسقيسي دول صعطا بل نحرس إلهي قدونك الله أدقى صلاة كعلس وشرعيسي لغو كريلاي ودين تيسي لغو كريلاي أياد الذي دول جوكتا دول سيحانيسا بل نحرس إلهي أدقى إلهي شرعيسي النعب oo salaadii lagu kari laayay oo xijaabkii diiday oo koordaya oo yaraysanaya ayadana bihiisi cabaysa bal naxariista ilaahayaga hadana nimcooyinkiisii oo dhan ayaad ku sugantahay hadana waa diidaysaa uu ku dul qaadanaya uu ku dambi dhaafaya alla wanaag badana oo naxariis badana rabbi naxariista ilaahayna maashaysay walaalayaal naxariista ilaahay bayna adduunkan ku noolnahay naxariista ilaahay كسرنا نحريست إلهي كتلابيننا إنكو حمان سميننا أو قف ظلمين أو حقيسي كظلمين أو ضد حمانين أو ضد جيكو بيعونين أين هذا عافمت كجوغنا قرياني وبلغ نحريست إلهي محاكا نحريس بدن ربك وراك بدن وإلى الدنب داف بدن ونحريست بدن بل اسكو فير صادونك الله انت الدنب يستميسي بل laga yaabaa dambiye fara badan inaad samaysay waxa laga yaabaa inaad dambiyadaas oo dhan adigu iska ilowday laakiin ilaahay ma ilowgan hadana rabbi kuma qamalayo hadana waadiga ismoogay adduunka u mushaaxaya oo cibaadadiisii lagu kari laayay war maxaa ka naxariis badan ilaaha waraaga badan war rabbiga naxariista badan ayaa xaqiisa la orda war cibaadadiisa iyo sharcigiisa loo degdega war diinta ilaahay ayaa loo degdega cibaadada ilaahay ayaa loo degdega sharciga ilaahay ayaa loo degdega rabbiga wanaaga badan ayaa la caabuda shukri ahaan ayaa ilaahay lagu caabuda ilaaha wanaagka ku siiya walaalayaal u shukri oo ku mashquul cibaadada ilaahay ku mashquul dhikriga ilaahay ku mashquul salaada ilaahay oo u shukri war nimcada miyaanad ku shukrinin adoonki allah waxaan oo dhan uu ilaahay ku siiya waa nicmo xagga ilaahay war insaan oo rabbiga ka baq oo ilaahay ka xisho adoonki allah war cibaadada ilaahay ku mashquul oo ilaahay u shukri ilaahay nicmada iyo caafimaadka ku siiyay ilaahay guriyaad ku nooshay ku siiyay ilaahay wada ku siiyay ilaahay bihiisa cabayso ilaahay alladii dul socoto ilaahay u shukri adoonki allah nabiga calayhi salaatu wasalaam markay Aisha weydiisay ku tiri nabi allah maxaa ku kadeeday dambigaagii hore iyo kii dambaba waa la dhaafay maxaad habeenkii la istaagaysaa oo cibaado ugu taagantahay bay ku tiri markaasuu yiri miyaanan ahayn adoon shukriya war miyaanan ahayn adoon shukriya miyaanan ahayn buur adoon shukriya oo nicmadu ilaahay u galay mid ka shukriya miyaanan ahayn ilaahay miyaanan caabudayn buu yiri war rabbigayga wanaagsan maanan u shukrinayn war rabbigayga wanaagsan miyaanan u sujuudayn war rabbigayga wanaagsan miyaanan u rukuucayn ayuu nabigu yiri markay Aisha ku tiri adigoo dambigaagii hore kii dambaba la dhaafay maxaa ku kadeeday markay ku tiri nabiga oo nabi allah maxaasan iskugu dilaysaa cibaadada fara badan la sameynaysaa nabigu alayhi salaatu wasalaam miyaanan ayna doon shukriya war hadaba adoomiyo allah ka shukriya rabbiga wanaaga badan ee naxariista badan ee alladiisa aad ku dul socotaan waxaad ku dul sugantiin xagga ilaahay bay ka yimaadeen waxaa nicmaad haysataan awood iyo karti midnaba kuma idin keenin adoomiyo allah xagga ilaahay ayay idinka timid allah weynee naxariista badan xaggiisa idinka timid guryahan miya hantidan miya noloshan miya caafimaadkan miya ubadkan miya waxaan oo dhan xagga ilaahay ayay idinka yimaadeen ilaahay ayaa idin siiyey rabbiga wanaaga badan warkaasaa loo ordaa xaggiisa loo degdega waa mid xaggiisa loo orday mid laga orda maaha
ومد عبادتي سلو دقدق مد عبادتي سعاجي سلقو النغض ماها ومن لبرية وبريدي سلقو العليا من بديري سلقا قابيا ماها ومن لو شكريا مدان لو شكرين ماها وإله النعريس بدن أو وناك بدن وربك سلو دقدق ورإله وناك بدن أياضي ستاي أضونك الله محاكا لمن ولو يانت الدنيا وحبيانت هيسن ربك وين أياضي ستاي أضوك فضل بدن ورإله وناك بدن سيعابد وعبادتي سكون مشغول صدو ربك وناديو مركي قاد وقتي أدنولشان الدنيا كفاروقسي مركي قاد وقتي أدنولشان الدنيا كفاروقسي صدو ربك وناكسن كونادي عبادتي سوقو دينتي سوقو إلهي ودك يالو وربك وناكسن أيادي ستان محايدي مرماري إلهي أنبال بريادي دباتي وحكوكو دعان كاون بحقي صلو أرضا ولا تلسارتا إلهي يا الله تلسارتا وصدو ربي قرانك كتل مامي وحو ربي ومن يتوكل على الله فهو حسبه ننكي إلهي تلسارتا تلد ربي وديبته أو إلهي اسكو ديبه ربي ودك ياشا إلهي وكفرياي وحول بو إلهي كفرياي ويا ربي وين لك عبسني إلا سجودي لك عبسني ربي وين يوحي الليل يوتلسارته يا كسرية أو كوناك بدن يا كقيمة بدن أو كوناك بدن ننك إله وين وناك بدن إن حريص بدن تلد وديبتو إله وين ودك يا شيء أو إله وين إن حريص بدن نك تلسارتي يا كوناك بدن أو كن حريص بدن وروح لقو كلا تجيو دومو يسكو دافين وان بنكو كو عبادة بدنيا أو كتقوى بدنيا أو كوناك بدنيا أو كعلى أورد بدنيا وحق إله وقد دعاتك إله كوناك سيء أيون أيا لقو كلا فلي بدنيا سيدا لقو كلا فلي بدنيا واسدا ولا ليا سيدا إله لقو كلا دويا واسدا سيدا ربي لقو كلا دويا واسدا إلهي كينو قدو أو إلهي نو قدو أو إلهي اكتي سقيم إيا الشرف إيا وناك كله ومتك عبادة بدن لك عبسك بدن واسد ربي قرانك كتل مامي إن أكرمكم عند الله أتقاكم بو ربي ومتك إلهي اكتي سقيم إيا الشرف إيا وناك كله ومتك لك عبسك بدن ورإلهي سيد الله كلا دويا سيد الله كلا دويا بديا ما سيد الله كلا قروح بديا ما سيد الدويا الله كلا سريا ما واسد الله كلا عبادة بديا أو الله كلا عبس بديا أو الله كلا دعات بديا أي إله له كلا دويا ساسا رب له كلا دويا ونك إله ودو ونك إله دعات كيس كتاس ونك إله دعات كيس كتاسي أو شرع إله عبادة إله كتاسي ونك إله مرول بحق إله ودق دقيا ونك صلاة إله ودق دقيا مرول بقلبك كوي ذكر إله والكا يا رب ودو سيلا له كلا دويا واسدا الدوية وحيابا رب الله كما كلا دواضو ورلا خير كايا وناك يا رب الله كلا دواضا نبنك كوناك بديا وكان عريس بديا وكان لك عبس بديا يا ربي ودويا وناك سن عد إلى وناك سن ودوا عد اللي بانتي عد إلى وناك سن اكتي سقيمة الشرف عد كيالة ربي ونكتي سقيمة الشرف كيالة اكتيسا وعد اللي بانتي ويا ربي وينا يكتي سقيمة كلياي إلهي وينا لك عبسني إلهي وينا لو سجودي إلهي وينا لو ركوعي أي وقتي سقيم يا شرف كلي يا كونك بدن وكنع كونك بدن منك إله وين النحريس بدنك تي سقيم كله وإنك إله وين الدم بدف بدنك تي سقيم كله وإنك إله وين ونك بدنك تي سقيم كله وإنك يا كسر يا دونك ولا ليا وحلقوا كلا تجي والله كعبسي وروح ضاموك كلا تجي والله كعبسي وروح ضاموك كلا تجي وداع ديلاي وروح ضاموك كلا تجي وصلاة دي خير كيلاي وروح ضاموك كلا تجي وان بنك كلا كعبسي بدايا ورصاصي ضاموك كلا ديرينا الدنيا ما ونلشنا الدنيا نكستو الدنيا كنول والدنيا كنول ونكستو مال الدنيا إسا ونكستو دانتي دنيا وحيابنا الدنيا إستا كل وكتجيا وكفارق ياي وحكلي
baaqiga ah waa daarta aakhirana waxaa yeelaya ninkii ilaahay u dhow oo agtiisa qiime iyo sharaf kale ayaa daarta aakhira dhaxlaya. war haddaba walaalayaal ilaaha weyne wanaagga badan ee naxariista badan ayaad haysataan, maxaa idinka dhiman? ilaaha weynaya xaggiisa loo ordaayo wadda laga yeeshaa, kaasaa loo degdegaa daacadkiisa iyo salaadiisa, kaasaa loo degdegaa